dhammaan marti sharafta halkan isugu timid quruxdii qaayaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda caleema saarka aynu ku caleema saarayno caaqil yoonis axmed yoonis oo aynu caleema saarayno beesha cabdilla ismaaciil garaacato dhammaantii uqaasha culimada jifcaaqilada marti sharafta kale qiimaha iyo qaayaha le ee waqtigoogii qaadig ahaa noo soo furtay waxaan leeyahay oo ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaad kadib waxa inoo soo socdaa iyaguna oo iman doonaa suldaankii guudna uu soo socdaa mano saafina uu inoo imanayaa halkay kaga soo hagaagaan unbay xafladda haddii alaya iyaguna ankooga ka geli doonaa. Waxaan anigu idiin soo jeedinayaa kelmaddii mahadnaqa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu timid ee nasoo adigtay baaqaan ugu baaqnay. Aad baad u mahadsan tihiin boqolkiiba boqol. Waxaan idin leenahay jasaaka allaahu khayra. Markan intaa ka gudbo caaqilka aynu caleema saaraynaa waa caaqil yoonis axmed yoonis oo aabihii caaqilnimada ka dhaxlay. Waxaana weeyaan wuxuu ka soo jeedaa beesha cudurka ee cabdilla ismaaciil garaacatee wuxuu ka soo jeedaa qoyskee dib warakaysnaa beesha mada. Waxa weeyaan waa nin yar ilaahay idinkii waxaan ka maleeyaa inay ku soo duxdo TRT-ii sheekh ibraahim iyo sheekh ragii dee dadka soo hagayee sheekh yuusuf lahaa sheekh madar lahaa karaamadeedina inuu ilaahay iyo qowlkiisa uu ka dhigo ku ummadda anfaca bulshada loo caleema saaray iyo bulshada kaleba kuwii isku xiga ayaan ilaahay u maryaa inuu ilaahay ka dhigo. Hadalka tiyoo la badan yahay soo qaadanna kelmaddeedu waxa ahayd runtii mahadnaqa iyo soo dhaweynta boqolkiiba boqol. Marti sharafta waxaan leeyahay gacmo furan laab furan qalbi furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.